gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka dadban xaliim ismaaciil ibraahin xaliim yare oo shir jiraa'id ku qabatay magaalada muqdisho ayaa saacisay hannaanka loo qaban doono mid ka mid ah kursi ka bannaan golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliya. War saxaafadeed wuxuu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isagoo tix raacaya kow warqadda sumadeedu tahay 22/5/2018 taariikhdeeduna tahay September 8/2018 kana soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha shacabiga ee qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu leeyahay qaraar qabashada doorashada boosbuuxinta tixraac lambarkiisu uu yahay 2315 ee uu ansixiyey isagana golaha shacabka. Qodobka saddexaadna waxaa ah hannaanka iyo xeerarka hirgelinta doorashooyinka dadbaneed ee 2016 oo tixraac lambarkiisu yahay 36. Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20 September 2018 qabashada doorashada boosbuuxinta kursi ka bannaanaaday golaha shacabka oo uuna banneeyey X xildhibaan Dahar Cali Faarax Dahar gobolka Sanaag dowlad goboleedka Puntland. Sidaa darteed guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqmeedyadii ku jiray liiska 135 oday dhaqmeed ee hoggaanka u haya beelaha ay matalaan kursigan. Waxaan la hadlaynaa oday dhaqmeedka 135 ugu jiray beesha kursigan iskaleh inuu soo buuxiyo soona gudbiyo liiska 11-15 ergo doorasho sida waafaqsan hannaanka iyo qoondada ku xusan diiwaanka soo gudbinta liiska ergada. Odaygii 135 ahaa ee beeshaan waxaan ka codsanaynaa isagoo la tashan doona oday dhaqmeedka ka hooseeya inuu noo soo gudbiyo liiskii 11-ga ahaa oo aan siin doono foomkii iyo sida uu u kala qaybinayo qaybta uu siinayo dhallinyarada, qaybta uu siinayo haweenka, iyo qaybta uu dadka guud siinayo. Foomkaasaa u kala caddaynaya haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale guddigu wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay soo gudbiyaan liiskii ergada kuna soo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa bisha 22-deeda ee September 2018 kuna eg 29-ka bisha September 2018. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa 9:00 subaxnimo waxayna ku eg tahay ilaa 9:00 galabnimo oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. 7 maalmood oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha aan muddo siinay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu kaloo ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kursigan in qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 22-ka bisha September 2018 kuna eg tahay 29-ka bisha September 2018. Saacadaha qabashada araajida waa 9:00 subaxnimo ilaa 3:00 galabnimo. Goobta qabashaduna waa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Odayaasha dhaqmeedkii 135 ku jiray waxaan siinay 7 maalmood inuu kusoo buuxiyo liiska ergada ee 11-ka ahaa oo 7 maalmoodna ay ka bilaabanaysa sabtiga soo socda kuna eg tahay sabtiga dambe haddii Ilaahay yiraa. Sidoo kale musharaxiintana sidaasoo kale ayagana siinay musharaxiinta u tarsamaysa inay soo buuxiyaan ay keenaan codsigoodii laga bilaabo sabtiga oo 22-a kuna dhammaanaysa sabtiga kale oo 9:20. Meesha lagu buuxinayana waa guddiga xaruntiisa, saacaduhuna waa 9:00 ilaa 3:00 galabnimo haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Dhammaadkii 2016 ayay dalka qabsoontay doorashada dadban ay ku soo baxeen mudanayaasha baarlamaanka ee muddo shaqeyntooda ay ku eegtahay 2020. Hannaanka dadban ee doorashooyinka ayaa ah xeerka doorasho ee loo wajahayo markii la buuxinayo qaar ka mid ah kuraasta matalaadda ee baarlamaanka ee bannaan. Waxaase dadka badankii ay isweydiinayaan suurtagalnimada in laga gudbo hannaanka dadban si loo gaaro doorashada xigta ee dalka ka qabsoomaysa ay noqoto
نين يعطي وحاسي قد قدور شوين كي دولة دبا يكسو حلعليان إن دالكن أوقالا يدور شدد وينيب. نمع حسين عثمان تي في جاي ستار حرونت مقالة مقدشو.